waxa maanta magaalada muqdisho aasqaran loogu sameeyay allahu naxariistay gudoomiyaha hore ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka soomaaliya maxamed sheekh ismaan jawaari madaxweynaha soomaaliya ra'iisul wasaaraha wasiiro xildhibaano iyo baahda bulshada ku nool caasimadda muqdisho ayaa ka qayb galay aaska marxuum jawaari ayaa shalay gelinkii dambe ku geeriyooday hoyga uu ka degnaa magaalada muqdisho waxaana maanta aasqaran loogu sameeyay qabuura sheekh suufi aaska kadib waxa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ehelada marxuum jawaari allah u naxariis kana allah ka waraabiyo annagoo dhanba soomaaliya dhanba ka dhintay nin gaar kama dhiman shakhsi fiican buu ahaa afartan iyo shantii buu dhashay nin mutacallin uu ahaa oo aad wax u yaqaano mutacallin ah ilaah u naxariisto nin ummadda soomaaliyeed nan ka dhimta waaye jawaahir yani waxa waaye qof mudan dadka ma ogtahay qofka markoo dhimto dad badan hadday u maadaan ahlu janna waaye nebigaa yiri ma fahmi calayhi salaatu wasalaam soomaaliya nano wuxuu yahay keligee wax imaan marka ilaah u naxariisto intaas runtii in badan waa la soo shaqeeyey waxaan ka mid ahay shaqaalihii baarlamaanka sagaalaad oo la qaatay xafiiska la shaqeynay runtii ma iloobi doono qof la iloobi karana ma ahan bulshada soomaaliyeed waxaan ugu taasiyeynay inuu ilaah samar iimaan naga siiyo qaranka soomaaliyeed waa ugu mahadcelinaynaa sida sharafta leh wallahi aad buu fiicnaa ugu wanaagsanaa caafimaadu qabi laakiin waqtigiisa maanta meeshuu ku ekaa ilaaha u naxariisto samar iimaan allah naga siiyo maay unku tacsiyaayee ummadda soomaaliyeed meel kastoo roogto ehelkii usuku dharadi in tacsiyaayey dhammaan digil iyo midhif leh in tacsiyaaye meel kastoo roogaan dal iyo dibid ummadda soomaaliyeed qaranka meel walba roogaan insha allahu tacaala in tacsiyaaye waa ninkii aqoonyahanka ahaay oo dastuurka iyo nidaamka iyo waa geeri xanuun badan anaga kaliya nagama dhamman wuxuu ku geeriyooday dhammaan ummadda soomaaliyeed samriga iimaan allah ka siiyo anaguna khaasatan samriga iimaan allah naga siiyo awlaadiisi iyo caruurtii iyo samriga iimaan allah ka siiyo waayo maaragtay hadalka masii buuxin karayo shalay marka geeridiisa la ii sheegayo waxaan joogay magaalada baydhabo sagaal saac ayaa bar bay ahayd meelahaasaa la ii soo sheegay hal o dhan waxaan u joognay sidii maaragtay aanu ku fikiraynay in baydhabo midkiisii loo soo qaado maysan suurtagelin shan saac habeennimo ayaa go-aan laga gaaray in maaragtay lagu digo magaalada caasimada ee muqdisho kadib ayaana maaragtay aana baydhabo kusoo dhaqajinay saaka caaskiisi waa kusoo qayb galnay alxamdulilah waxaanu leenahay ilaahay jannata firdowse ah ku waraabiyo waxaan leeyahay dhammaan ummadda soomaaliyeed waa nin mas-uul soo noqday waa nin maaragtay haddii ay wax ka tabanayaan intii uu xilka hayay ama maaragtay uu u shaqaynayay qof cusub soomaaliya uu la soo shaqeeyey ama intii uu xilka hayay uu wax tabanaya waxaan leeyahay adeerka iyaga ha iska cafiyaan maanta waa ka hooseeya waa marxuum aad iyo aad loogu naxo kolley nimaan dhimanaynin ma laha nabigeena suubanaa salawaatu calayhi baa dhintay laakiin geeri lama filaan ah nin xanuun badanaa naga tegey wallaahi aad iyo aad baan u xanuunsanaynaa ilaahay sabri iimaan allaha naga siiyo soomaali dhan uu ka dhintay waxaan idinka codsanayaa maadaama ugu horreeya wariyaasha inaa idinkan cafi iyo masaamaxa idin weydiisanayaa waxaan kale sii codsanaya baarlamaanka uula soo shaqeeyay inaa cafiyaan intuu ummadda wax caloosha ugu heysaya inaa cafiyaan kolley insha allah kolley geeg meel uu sulanka talagaliyaseedii marka mayla raayus meelanka talagaliyaseedii mayla raayus isun maysin kafaday isagna afi masaamaxa siin weydiisidee dhankooda kale waxa iyana tacsi diray qaar ka mid ah xildhibaanada iyo madaxda dowladda federaalka soomaaliya oo ka qayb gashay arska maalinta aad dhibato magacaaga waxa ugu dambaysa markay naftu kaa baxdo waxaad tahay marxuun inta aad nooshahay ka faa'iidaysta waxaad uga faa'iidaysatiin ilaahay dartii inaad u shaqaysataan waxaad u faa'iidaysatiin taa aan laga gaboobayn een laga guurayn een laga tegaynin inaad u shaqaysataan wiilasha yarada horteeda joogo hooyo maanta waynu wada joognaa berina wada joogeyna kale ilaah baa og allah ka cabsiga ha la badiyo marka aad hadlaysaanna qarannimadeenna iyo midnimadeenna iyo dowladnimadeenna iyo jiritaankeenna ka hadlaya islaamnimadeenna haddii ilaah yidhaahdo gudoomiye jawaarina jannatal firdows allah ka waraabiyo marxuun inaa lilaahi wainaa ilaahi raajicuuna waxaan ka soo dareernay qabrigii gudoomiyihii hore jawaari la dhigay marka dabcan guddigii loo xil saaray ayaa shaqadan waday dowladda soomaaliyeedna xalay ilaa saacaddan oo qabrigii la dhigay waxay ku howlaneed aaska brofesorka iyo sidii loo weynay lahaa xaqiiqatan waana la weyneeyey wuxuuna ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan oo dalka usoo shaqeeyey brofesor maxamed sheekh cismaan jawaari
معلنا إله ونحرسته نوحوها مسؤول كأم بروفيسور كهليه قرن ومدة يقرن كودان كود بحاي وحنو تعسيني نجودهان قرن ك سلسلة من حنو تعسيني نشعبينا سوماليات ميل والبقية جوجان دلي دبت سقاس نحنو تعسيني نقويس كيسة يعرورتي وكجيريودي بروفيسور محمد شو عثمان جواري جواري رنتي نا سيدا أداركتين أما تكبر قبطان وحو حانين دل كيسا وحبادان أقون تيسي تعليم تيسي بكسو عليي قدوميه هوري برلمانكا وسير هوري موادي سوماليه دو صحاها موادي سوماليه دو قيمة بدنا ودل كانوسو شقيني لحدان سنو كبادان وسو عديقي شعبك سوماليه يقرأك سوماليه دو هالكا لغو آسي إلهي نحريستي جناها إلهي نحريستي جناها كورابيو محمد شيخ عثمان جواري إن شاء الله قلبتي أيو كوغيريو دي مقالة المقدشو ماموس قران يا آس قران يا لو سمي الله نحريستي قدومي وخرى قولها شعبك محمد شيخ عثمان جواري أيا سند كي كون سقال بغل شاني أفرتن كي كودا شي دقمدا أفقوي قبل كشوالة هوسي وحانا ومدلة بجر أهن نقضي قدومي قولها شعبك إسلام مركانا سيدو كالي horey u soo qabtay xilal kala duwan waxa ishe oo qaranka iyo umada Soomaaliyeed ka baxay madaxafka dawladeed Cabdi Axiis Sheel CBA Muqdisho.